agaasimihii hore ee kambaniga twitter oo magiciisu yahay jack dorsy ayaa markii ugu horraysay hadlay tan iyo intii la iibsaday etwitter oo uu iibsaday ninka maalqabeenkaa ee lagu magacaabo elon mask arrinkan isaga ayaa la waday ilaa iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laakiin aan wax heshiisa laga gaarin balse aqhritaankii lagu heshiiyey in ninkaasi uu ka iibsado twitterka kambanigiisa guud ahaanba lacag gaaraysa afartan iyo afar bilyan oo dollar arrinkan isaga ah ayaa markii ugu horraysa waxaa hadlay agaasimihii guud ee hore iyo wax ka asaasihii marka la fiiriyey twitterka oo ah jack dorsy waxaana uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo guud ahaanba shaqaalaha lakala dhimayo ee twitterka ka howlgeli jiray meelo badan oo dunida ka mid a wararka ugu dambeeye waxa ay sheegayaan shaqaalaha oo dhammaa guud ahaanba toddoba kun iyo shn boqol in kala bar meesha ay ka baxayeen taasina ay keentay hadalka uu soo jeediyey ninka cusub ee iibsaday elon mask oo sheegay in kambeniga twitter uu bil walba luminayo lacag gaaraysa -la, ilaa iyo afar milyan oo dollar taasina ay keentay in ay dhacdo in shaqaalaha la dhimo si markaas wax loo beeqaamiyo waxaa kale oo meesha ka baxay sharikada waaweyn oo xahisiiska ku samaysan jiray twitterka oo ay kamid yihiin sharikadaha gawaarida general mortrs g m ee dalka maraykanka volkswagen ee dalka jermalka iyo weliba kambeniga dhinaca daawada iyo weliba tallaalada ee fiser

marka addaba la fiiriyo guud ahaanba tallaabadan iyadaa ee u ku dhaqaaqay ninkan elon mask oo isagoo aa ninka iminka iibsaday ayaa waxaan soo dhoweynin guud ahaanba shaqaalihii meesha ka baxay iyagoo muujiyey caradooda qoraallana ku muujiyey iyo muuqaallo kala ka duwan oo ay sheegeen xilligan inay ahayd xilli aan ku habboonayn inay shaqooyinkooda ay waayaan laakiin ninka isagu iibsadee biloneerka ee lagu magacaabo elon mask waxa uu qiil uga dhigay in lacago fara badan ay ka baxayaan shirkado badan oo xaisiiskuna ay baxeen taasina ay keentay inta wax iska beddelayaan inay lagama maarmaan tahay kala bar toddobada kun iyo shanta boqol ee shaqaalahaahi in ay meesha ka baxaan